hooyo iyo ubadkeeda waxa ka dhaxeeya ixtiraam iyo yaani qadarin jacaylku wuxuu leeyahay qadarin wax walba wuxuu leeyahay qadarin assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wadin salaam asxaabtii dhamaantiin soo wada dhantihiin waa walaalkiina asad hajiyo kusoo dhawaada muuqaal cusub intaad muuqaalkeena kusoo dhawaanayn waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusubtahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro Oh my god! Waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saarto. Okay. Aad iyo aad uma santahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay. Waxaan isla joognaa IMK oo gurdoon ah. Waxaan sameynaynaa barnaamijkii shukaansiga oo gabdha firshina. Waxaad igi soo codsateen in aan soo sameeyo dhanka gabdhaha. Waxaa dhanka gurdoonka naga matalaya maanta IMK. IMK ayaan qiimeynaynaa qofka uu dooran lahaa. IMK insha Allah qofta aad dooran lahayd. ina dhan walbo aad ku qiimeysi ku fiirin waa nin dooqayga dooqayga igu hadlay dooqay kaliya ha fiirinay bulshada maanta 99 yey dooran lahayd yani daawadayaashan way ku qiimeyn weyn iyagana yani kaliya ayaa iska hadlin shakhsiyaad tahay laakiin waxaad fiirinaysaa dhanka bulshada iyo dhankaaga tamam waxaan u balamiyay shan gabdho shantaas gabdho oo ah yani kuwa ka tarjumaya dareenka bulshada marka insha Allah IMK iyo dooqiisa noqon doona wax ku ogaan doontaa muuqaalkan are you ready Yes. So do. Kumata. Assalamu alaykum ya rahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Munna Xasan Cali waxaan ahay gabar gurdoon ah anaga kale waxa tahwiil gurdoon ah maanta meesha waxa uu maalay nasiibkeega madam gurdoon ah adna gurdoon ah tahay gabar waxaan ahay ganacsatee waa beented ganacsigeeda duway u badan yahay dahab la lahay dahab ku duway badan dahab anu isudeya thank you shirkada dahabka duway iga furan midteeda kale maxaa ahay gabar shanteeda waqti tukaneysa ma ogtaa sanadka dhalinyarta salaada kuma fiicno balse alxamdulilah halka mid aan ku fiicnaa waa salaadaas midda xigtana aniga arooska jaamka iyo waxaas kama helo bas adada ku qanacsantahay in aroos dhigano waa beented soomaali haddaan nahay xaqiiqada isuma sheegno waa laisku cabaa intii laisku cabi karayo balse aniga ma jecli saxmada badan midda xigtana nankaromatika haddaa ka hadlo waxaa waaye ma ku wada sharaxay dhanka cuntada dhanka carafta dhan walba waa ku fiicanahay insha allah hadda ay qaadatin waxaa waaye adaaba arki doono oo yacni waxaa isku amaanaya maahan ilaahay qurux isteel waa isii gabadha isdhexda yara ahay marka quruxii cadaan waa gabadha iyo jeedaa soomaa marka waxaa rajaynaya inaad isoo dhaweysid oo dee haddaa marbu furaha nolosheeda ku siiyo dee wax kuu dhimanaabo jirin ba soomaa waxaa rajaynayaa inaad isoo dhaweysid insha allah waxaan rajaynayaa inaad isoo dhaweyn doontid oo dooqaaga noqdo insha allah Sodo kumaatay maasantay waxay dhisay sida quruxda badan ay soo leeyahay markii hore waxaan kugu salaamayaa assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh markii xigta hadii aan iska baro magaciigu waa aan abdullahi waxaan ku magac dheeraa superwoman waxaan ku jiraa waxaan ahay qof social media ku jiro insha allah halkan uma soo fadhiisanin wax kaleento halkan waxaan u soo fadhiistay sidaan adiga yacni ku soo jiidan lahaa ama jacayl kuu sheegan lahaa
runtii horta social media markaa ku jirno rag badanaa ma aaminsana gabar social media ku jirto mana aqaano sababta waxay u badan yihiin inay ka cararaan haddii ahaan lahayd yani inay aaminsan yihiin inay xiriir leedahay laakiin ani xaqiiqada markaa ka hadlo waxaa tahay qof aad u qurux badan soo quruxda lagu sheegayana ma ahaan tan wejiga quruxda lagu sheegay waa tan qalbiga waxaa rajaynayaa inaan qalbiga ku guuleysan doono marka hore waxaan ahay gabar gabar ah markaa ku dhahayo garoobnimada micnaheeda ma ahan ka dhicitaanka nolosha gabarnimadana ma lahan qiimo gooniya laakiin nolosha waa jiritaanka shaqsiyadeed run ahaantii marba haddaad ogtahay qiimahaaga wax kastaan ay kaala weynyihiin jiritaankaaga ma jirto sabab aad shaka ugelisid noloshaada soo marka ani ahaan social media ku jiraa run ahaantii waxaana jeclahay inaan heer sare ka gaaro haddii aan isku fahanno waaye laakiin run ahaantii marka keliya oo wiilka qofka ragga ah oo uwadkiisa u hiilin karo waa marka hooyo wanaagsan u dooro sidoo kale inta qofka dumarkana markay u hiilin karta caruurteeda marka keliya u hiilinayso waa markay u doorto aabo wanaagsan run ahaantii sidaan aniga kaaga jeedo ama sida qalbigeyga ii sheegayo waxaa tahay aabe wanaagsan sidaas darteed anna waxaa rajaynayaa inaan noqdo hooyo wanaagsan run ahaantii sanadkan gabdhaha jiro marka laga hadlo waxay aad u necbiyeen sadexda laakiin ani ahaan fikirkaas ma qabo sababtoo ah haddii aan sadexday maanta xushmeyn waayo beri ima xushmeynaayo gabadheeda wiilkeyga gabadha uu qabo soo sidaas darteed aniga sadexday waa hooyaday labaad sidoo kale familkaagana waa familkeyga runaantii markaa runtaga ka hadlo waxaa tahay qofka ugu horeeya ani aan jeclaado soo waxaa rajaynayaa inaan qalbigaa ku guuleysan doono markii xigta waxaan kuu sheegayaa inaan aniga adduunku jeclahay ninkeyga inuu noqdo ninka dunida ugu farxadda badan siduu ku noqon karaa ninka dunida ugu farxadda badan ragga run ahaantii markay meel soo fadhiistaan kafateri ah ninka guri wanaagsan kasoo baxay ama xaas wanaagsan la waxaa laga gartaa siduu asiga u labisan yahay ama siduu u faraxsan yahay run ahaantii waxaan jeclahay markii oo qofkeyga soo socdo in laysku tilmaamo oo waaw qofkii ayaana soo socdo run ahaantii taasna waa rajaynayaa sidoo kaleeto social media marka laga soo tago waxaan leeyahay xirfado kale sida inaan yacni rabo inaan u shaqeeyo TV-yada dalka iyo kuwa dibaddaba sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan kamid noqdo siyaasadda run ahaantii raggeena soomaaliyeed badanaa ma jeclo gabar waxbaratay laakiin gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay hooyadu marka ay waxbaratay waxay caruurteeda ka caawin kartaa wax walba hooyo waxbaratay iyo hooyo aan waxbaraninna sideedabana isku mid maahan run ahaantii naftaan laisma siinin markii aada geeriyooto kadib ama waa dheeraan kartaa wax walba nolosha soo wajihi karo waxaa loo baahan yahay qof nolosha khibrad u leh hooyo wadkeeda samata bixin kartaa hooyo mataqaanaa maanta caruurteeda markii isguulka wax loogu soo dhigo guriga ugu celin karta run ahaantii waxaa aaminsanahay intaasba inaan aniga ahay markii xigta waxaa lahay gabar lama guursada familkeeda la guursada sidoo kale waxaa rajaynayaa inaan famil wanaagsan kasoo jeedo insha allahu tacaala markii xigtana waxaa kugu celinayaa magacayga ani ahaan waxaan ka samaysanaya nasiib sidaas darteed waxaan rajaynayaa inaan nasiibkaaga noqon doono ama nasiibkaaga inuu kusoo raadsaday soo ragga qaar waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan inay afar haween u guursadaan laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay ninka ragga ah markuu anigi helo in afar iska daayay kumanaan aan u dhigmo sidoo kaleeto wax walba oo nolosha kusoo wajaho waan kaaga sabri karaa waan kugu dulqaadan karaa laakiin saddex baan kugu dulqaadanaynin midda koowaad oo ah inaad salaad ilaahay ku faray aad ka tagto taasoo waajibkii ilaahay ku saara haddii aad kasoo bixinayso inaad waajibkii kasoo bixinin midda labaad oo ah inaad aniga ii gacan qaado sababtoo ah ragga sanadkan waxaan soo batay dumarka u gacan qaado midda saddexaad oo ah inaad ila guursato sidaas darteed midda ugu dambeyso waxaa ku jirta shaki sababtoo ah markii aniga indhahayga laga arko ama aniga ficilkayga laga arko unbuu ila guursan karaa laakiin inta kasoo harta waxaa rajaynayaa inaad igu aqbali doonto sida aan ahay midda xigto oo aan rabo inaan kuu sheego ayaa ah midda xigto oo inaan kuu sheega rabo ayaa ah wax walba oo adduunkan aad arkaysid waa ixtiraam iyo kala dambeyn qofka hadduusan ixtiraam lahayn wax hagaagaya malaa nolosha hooyo iyo ubadkeeda waxaa ka dhexeeya ixtiraam iyo yacni qadarin jeceylku wuxuu leeyahay qadarin wax walba wuxuu leeyihiin qadarin dadka qaar markii qof geeriyoodo ama uu dhinto way ooyaan si ay yacni ugu shalaayaan ama ay u barodiiqaan laakiin inta uu noolaa waxaa laga yaabaa inay wax wanaagsan isagoo sameynin
ما أنت أنا وجعل كل شيء جناه وحالي ياوا إنه يعني كلنا قطوا دلنتيد أما وح ما لا يعني لكن لا ياوا إنه دك شو الله يدرتو وقدم بين وحرجين يا إنه يعني فكر كي يصير أنا كلها اللي إنه بسوي جدا دنت وحرجين إنه دقة ونقطة لا تسمع إن شاء الله. Sado. Thank you, Mama Santa. Amar ku qor ismagayga waa Sahara. Waxaan ahay single mother. Marka waxaan maqlay inaa oo maxay tahay sheega gurdoon tahay de aniguna gurdoon waan ahay waxaan rabaa wax oo ciyaalka la koriyo marka waa ka yaa de anigu waxaan ku balan qaadaya yani inaa oo nolol farxad leh intee taala dunida inaa ku siin doono hadii aanay dooqaaga naxdo adigana igu rabaa titi yani inaa single mother ahayn yani igu liidin حقوق بلنقادة يا إنا يعني نلول وحي جرتور إنا كوسينا إن شاء الله حقوق بلنقادة حتى هدا أباهتي إنا أفرنا جيلة توكل يعني ناقلة وادو كل جيلة حتى حقوق بلنقادة يا وأني واحدة بيمي جي معنا أكتيد وأنا سحكمينا يا مفهمتي هدا عروس كدلنا ده إن شاء الله دين تو كده خيا وايد موقتة بس أوجيتت إن أسفاني معهن بسونا دي وايد موقتة waa hadal badan ma hadli karo wax xishoonaya xogaa yar mu baranin marka xarajeenaa inaan naxdoono dooqaaga adigana igu liidi doonin inaa horta a single mother ahay saw u jeedid ma fahantay marka waa kaa insha Allah sasarajeen doona anigu ina dooqaaga naxdoono ina oo mustaqbalka inta nolosheena ka dhiman inaan nolol wadaag san u galno maadaama aad taawiil yar oo qurux badan aniga xataa ka xishoonayaa ma faanti waayo xataa taawiil yar oo qurux badan oo lacag heysta fahan shaxdaawo hadana maadaama aniga single mother ahay waan awooday inaan yani isqariyo laakin maxay siri maxaas ku qarinaysa oo caruurtaada dee laba goobba ma qarsamayaan soo maahan marka waxay siri maadaama ay qarsameynin iska sheego hadirtan hadduu kugu ogolaado waa ka hadoon kugu qaad maadaama aniga aan wato gabdho aanan wadanin yani wiil soomaalida ay tiraada yani markay gabar ay wadato islaanta iyo markay wadato wiil way kala tahay maadaama anigu gabar lay wato waxaan rajaynayaa inay soo dhaweyn doonto hadal badan ma hadli karo ma leenayo marka waa ka waxaan rajayn doonaa inaan naqdo dooqaaga insha Allah Sado. Kumatay. Magacay waa Simsim. Waxaan ka imaaday wadanka America. Waa bente. Waxaan imaaday halkan ina adiga kula kulmo. So waxaan ahay qof in badan ku taageeraysi in badan social media ka arkaysi asoo jiidatay marka waa ka joog waayay in aan maxay tahay kula kulmo aan ku imaado adiga dirtaa aniga waxaan ahay gabar
shaqaysato ma sha Allah isku kalsoon in waxaan ka ganacsadaa dahabka waa beenti mareekan si weyn baa la iga yaqaana waa beenti waxaan qof magac leh ilaahay magacsiye hantina uu siiyay fahan shaxdaw naag rabta ma jirto nin shiida oo daalan markan waxaan rabaa inaa waqti kula qaato adiga aan qatid in qofka kaliya aan mustaqbalka la wadaagayo waxaan qof dartaan u imaaday meesha because waxa waye in waxa tahay wiil aad qurux badan in aad iso jiitay jir haday noqoto dabeecad wanaagsan haday noqoto wax badan ku raadinayay marka waxaan maanta aan ku faraxsanahay inaan hortaada aan fariyo oo kula kulmo waqtina ay siisay waan kaga mahadcelinayaa aadana ugu faraxsanahay wallahi dareenkayga lama soo koobi karo inaba marka aad u faraxsanahay ruuraantii aadan kaaga helay waa beenteed habeen xataa qof dhan qalbigayga weligay qalbigayga qofsas uma gelin uma soo jiidan laakiin adigu waa ahda aad isoo jiidatay ganacsigayga hawlahaygii maxay tahay dhan ayaan iskaga imiday adiga dartaa si aan kuula kulmo marka waxa waye in ilaah subhanahu wa ta'ala ma hada iska le in aadan u faraxsanahay maanta in adiga garabkaaga fadhiyo fahan shaxdaw msaanee masha Allah tabarakallah walaa horta ani aad u faraxsanahay in indhahaaga markaan fiiriyo sankaaga dheer faruuryahaaga fiskaaga quruxda badan masha Allah tabarakallah waxa ii muuqato inaan tahay qofkii ay isku soo bixi lahayn si markii loo fiiriyo runaantii waxa si fiican isugu soo baxayna marka walaa aad u faraxsanahay aad u qurux badan tahay ya markaan ku arko waxa war iska qoslaa anigu waxa wadada maraya xataa marka arko fiidiyowyaashaada ama aan daawado waxa walaahi ma karan karo ya waxay jiidanayaan dhihi karaa ya waxba igu jiray jiita marka aad faraxsanahay walaa maanta in aan kula kulmo waxaan ku rajaynahay ama aan rajaynayaa insha Allah in aan noqon doono dokhay dokhaaga qofta kaliya aad dooratid oo dokhaaga ah nolosha la wadaagtid taas aan rajaynayaa qalbigay inuu ii sheegayaa inaan taas noqon doono insha Allah markana walaa hadalkaaga aad u soo jiitay waa beenti thank you wadamada aad u faraxsanahay anna bas sidoo kale oh my god alaa alaa sasa waxa ka soo Sadow Kuma ana tahay? Absaabsuway. Magay Maria laha. Daadeedan waa Tanjir. Halkan on ku noolahay soo jeedid dalkan. Wax kala dheeraad ma qabto. And waxaan ku noolaynaa iska easy ah simple ah nolosheyda aad ugu faraxsanahay and waxaan maqlay social media ina gurdoon aad tahay aad ku soo fartay kadib markaan arkay waan in badan ma fikiray inaan aan kula kulmo mar un waan helay so marka Demaray. Okay, kusam bana. Ya, ina kul kul mo. Ya.
inaan kula kulmo aan halkan u imaaday. Soo haddana waa kana waa saad fadhina. Soo waxaan rajaynayaa dadka Sky soo sharxeen inaan ka mid noqdo. Aniga runtii hadda Sky hadlo waxaan ahay gabadh iska caadi ah. Masiirka waa wax jiro, waan masiiraa wax yar. Waxaan ahay qof masiir badan. Masiirkeedan oo yahay zaa'id. Soo marka qofkeyga markaan qof kale ku arko aad ayaan ugu gubtaa. Ma jecli inaan qofkeyga qof kale aan ku arko. Gabar un xataa ma jeclo. runtii aniga waxaan ahay gabar aad u masiir badan. Masiirkeedan oo yahay xad kadhaaf. Soo marka aniga ma jecli qofkeyga qof kale inaan ku arko. Taaniyana waxaan aad u jeclahay qofkeyga inaan farxad la qaato. Ma jecli qof kale inaan soo dhex galo sida xoole, yacni waa iska fahmi kartaa oo farxadna awoodeen. Soo aniga marka laga soo tago waxaasoo dhan waxaan markaan arkay social media sawirkaaga aan ku arkay runtii aad ayaan kaa yeelay. Qosolka isku celcelu. Runtii aniga waxaan ahay gabar aad u xishood badan, kuma fiicna dhanka wada kulanka, waxaan ku fiicanahay dhanka taleefanka, waad fahmi kartaa. Indhahaaga xataa ma fiirin karo, waayo markaan fiiray waa ka xishoonaya indhahaaga qoradiisa. Maria xaaladda hadda ay ku sugan tahay ama xaaladda hadda iyada ay tahay ani waa la mid ahay yani waxaan ahay dadka taleefanka ku fiican oo aan kulanka ku fiicnayn afan Maria xaaladeed aan amal u haystaa wali dhamaadkiis insha Allah Maria waxaan rajaynayaa inuu dooqa ay noqon doono waxaan suglaanahay dooq IMK yu noqon doona waxa halkan joogta Maria Zahra Zamzam Ayanita iyo xidigta KL oh my god IMK insha Allah waxa rabna in aad ino sheegto qofka dooqaaga noqday shantaan gabdo yuu dooqaaga noqday laba qof laba qof Maria ma kamid tahay qofka dooqaaga noqday may okay Zahra ma kamid tahay Oh my god. Zamzam dooqa ma noqotay. May. Okay. Waxa xigta Ayanita. Ayanita dooqa ma noqotay. Ha. Oh my god. Xidigta I'm sorry. Sawtu IMK law no sheegay waayahay waxa isku soo haray waa Ayanita iyo Zahra. Ayanita iyo Zahra ayaa rabna insha Allah ina aad kala bixiso. Ya dooqaaga noqday.
سهرة. Oh my god! لا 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 يا نيتا وقوتي يا نيتا وقوتي والله. Oh my god! يا وحاسدها هي. يا يا نيتا دورنا وإسدها هي وحد دورتي زهرة. سوفت منو شكرت عيمكي والله مركي الله هذا يا نيتا يتعود صح ريالة مركي لقاه له لكن زهرة وحيد هذي وحيد هذي وحارو المها أبوه هذا أنا إيه نقطت مركي هذي كلمة داسا كلمة يروح نوم برنات صح مركا أيضا أبو أبو أدير حتى ما أدير حتى مريم ما أدير ما أدير ما أبي ده ذي أوكي أنا مدي كري أدير من ده هاي أبو صح مركا ساسو كوخاتي إن مسؤولي داس إن شاء الله أنكره معنا واحد واحد كوخاتي أتكو دورتي ما دام أبو شايفتي سنجل ماير لو إلميستو يعني لبات هذا كجرت إنك كسرت أدي أدي يعني تنا هالك حبي ده ذو حيت دنيرت محمد ها نمك حاسس كذي قانو خادم يا صح والله يا انا في عندي تاوته ما شاء الله انا تاسوي تابتي على انا بوس لواد سين يا ما شاء الله يا يا كل واكفتن على كل حال طول بو واكفتن وان كفتمينا سيده كلا وكميسنتين سيده برنامج كاتنا القيب قناتين دمانتينا بوسك اي ام كي اديقا داوناي هدي ادجوغ لهت شنتان قبلو يا دورا لهت ان شاء الله لكا كومنتيقا انا لو داكت وحان اياد ياد انك يمهد ان ليا داوشا مخال كان داوتين وحا انو بلنا مخال كان مخال كحي ان شاء الله سيده سيا نبت قليا باي باي Ofka aadu mardugata Ofka aadu mardugata So nasibku maduxo Naxaristu waad dalad rabbi kugu daxasi